arrimada axsaabta iyo golaha wakiilada iyo dee u yaala inuu nin uu ka hadlo suldaano ama boqor inuu ka hadlo runta waa ayaan daro oo weliba qaab qabiil uu u dhigo. Waxaan qabaa taa inaan boqorku aanu xaq u lahaa haba yaraatee aanay jirin. Dadkana wuxuu naxaliga kala dhexdhigaayo kala fogeynayaa in laga daayo weeyaan. Marka hadallada boqorku runtii may ahayn qaar qurux badan, mana ahayn shaqadiisii Soomaalina ku kala tegi mayso. Waxaanu wuxu dhimayaa mas-uulka u hadlaayo ee uu qabiilka dhigay commission qaran baa ninkan loo doortay. Commission qaranna wuxuu u dhexeeyaa dee axsaabta oo dhan ayuu u dhexeeyaa, ma aha inuu asaga sharaftiisa iyo karaamadiisa wuxu dhimo. Marka waxaan leeyahay runtii arrinkaasi boqorka dee malaha uu ka bayray ayaan qabaa anugu. Xataa khilaafka ka jira xubnaha commissionka ee nidaamka sharciga la mariyey, golaha wakiiladuna uu codeeyey, dee waxaan qabaa anugu in arrinkaa khilaafka la gelinayaa, in khilaaf la geliyey maaha xubinta commissionka marka la dooranayo waxay leedahay sharci baa dee yaalla. Waxaa la eegayaa sharcigaase la eegaya qofka commissionka soo doontay ma buuxiyey shuruudihii mise ma buuxinin. Anigu waxaan qabaa toddobada xubnooda la doortay inay lix loo codeeyey golaha wakiilada la mariyey inay mareen sifihii sharciga ahaa ee commissionku mari lahaa in la mariyey. Imakana ay yihiin xubno commissionara oo la wada la mariyey shuruudi loo baahna kana gudbiyey. Sidaasi markay tahay dee sabab loogu murmaa khilaafka wixii kale laga wada hadlayaa kulli carab iyo labadiisa daanba waa isqaniinaan laga wada hadlayaa waa halkeeda. Hase yeeshee lixda xubnood ee golaha wakiiladu ansixiyey dhammaantood way buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa. Waana muwaadiniin xaq u leh in ay hadday shuruudihii buuxiyeen inay waajibaadkooda shaqo ay gutaan ee loo igmaday. Marka wallaahi anugu dee wixii kale laga wada hadlaya waa halkeeda, ama caabatinada kale laga casbiyadu ka cabanayaan waa halkeeda. Laakiin nimankaasi way mareen dariiqadii sharciyada ee looga baahnaa waanay ka gudbeen. Xukuumadda Soomaaliya waxay xabsiga u taxaabtay laba mas-uul oo ka tirsan xisbiga Wadani oo ahaa afhayeenkii iyo xogeeyihii guud. Arrintaa adigu seedoo aragtaa? Waxaan u arkaa runtii waa madax qaran, karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo ayay leeyihiin. qofkuna hadduu dembi galo de waa la xidhayaa, mas-uul qaran hadduu yahay oo dembi galo waa la xidhayaa. Hase yeeshee waxaa jirta imaka waxa guddi ayaa jirta, guddi dhexdhexaadin oo howlaha ku faraha kula jira ayaa jira, ayaga u gacan dhaafi maayo. Guddidaasina waxa weeye kulley xisbiga Wadani waxyaali ugu horreeyey ka wada hadleen waxaa ka mid ahayd sidii loo sii deyn lahaa mas-uuliyiinta ka xidhan guddidaasaana dee faraha ku haysa.